bismillahi raxmaan iraxiim halkani waa telefishinka caalamiga universal studio ku yaala london daawadayaal waa maalin khamiisa siddeed iyo labaatanka bisha sebtembar laba kun iyo saddex iyo labaatanka wararka caalamka iminka ah ee aad universal ka dheehan kartaan qodobada uga waaweyn waxaa kamid a askariga amerikaanka ahaa ee dhalinta yaraa ee saddexiyo labaatan jirka ahaa ee travis kin oo muddo labo bilooda ku jiray wadankaasi noroth kuria ayaa laga soo ambabixiyay kadibna akhritaankii la geeyay dalka mareykanka wiilkaasi <muchasí> isaga ahi waxa uu ka tegay ee dhinaca south kurea garoon diyuuradeed oo ku yaalla iyadoo loo celin lahaa dalka mareykanka oo markaas la dhagaysan lahaa eedo loo haystay laakiin taa beddelkeeda uu raacay qolyo iyagu dalxiisa oo aadaya dhinaca waqooyiga kuureya iyadoo weli aan la ogeyn sababta arintaasi ay ku dhacday ee markiiba gegida diyuuradaha uu uga tegay ee uu qolyahaasi ku biiray juuli siddeed iyo toban ayay ahayd markii gudaha waddanka waqooyiga kuureya la galay kadibna la arkay isagoo cararay oo meel dhismaa garaacay laga furi waayey kadibna xagga dambe baabuuryiila u galay sidaasna uu waqooyiga kuureya ku galay amerikaanka waa uu qiray in askarigaasi uu galay dhinaca waqooyiga kuureya laakiin lama sheegin sababta waqooyiga kuuriya iyada la fahaanteedu baaritaan xoogle ayay ku samaysay muddo labo bilooda kadibna dib ayay u soo celiyeen iyadoo la keenay xuduudda dhinaca china halkaasna waxaa tegey safiir amerikan ah iyo qolyo kale oo ka tirsan militariga wadanka mareykanka kadibna gelinkii dambe arbacadii ayaa waxaa la geeyey saldhig militariga mareykanku uu ku leeyahay waddanka south kuuriya halkaas oo markiiba dayuurad laga saaray xalay saacaddu markay ahayd kowdiiyo barkii magaalada san antonio ee gobolka texas ayaa diyaaraddii wadda ay caga dhigatay kadibna islamarkiiba travis kin waxaa loo galbiyay oo la geeyey meel militariga oo dhinac caafimaadka oo lagu magacaabo prook army medical center dadkii caa-iladiisa aha oo hoyadiis ay ka mid tahay ayaa sugaya oo ka walwalsanaa muddada uu ku maqnaa ee labada bilooda dhinaca waqooyiga ee kuriya in laga soo sahlo in waqooyiga kuuriya laga keeno waxaa qayb wacan ka qaateen diblomaasiyiinta dowladda sweden u joogta dalka waqooyiga kuureya oo amerikaanka iyagu matalayay maadaama america aanay wax xiriira lalahayn iyo wadahadal wadankaasi waqooyiga kuuriya waxaa daba la eegi doonaa ninka dhallinyarada ee triveskin sdeaatan jirka ah baaritaanka caafimaad marku u dhammaado reerkiisana y ay sarkaan wixii markaa uu muto dhinaca milatariga iyo wixii markaa loo haystay laakiin warar dambe oo soo baxay ayaa sheegay sababta keentay in laga soo dhoofinayo markii hore dalka south kureya saldhigga military ee uu joogay inay tahay arimo uu ku kacay oo khaladaada iyo weliba baabuur booliisku leeyahay isagoo haraatiyey taas ayaa keentay in loo soo dhoofin lahaa waddanka mareykanka ka hor intaanu u baxsan dhinaca waqooyiga kuriya wararka ka imanaya dalka soutd africa waxay shaaca ka qaadeen robab mihigaana oo ka dacay qaybo ka mida dalka soutd africa inay galaafteen ilaa iyo koob iyo toban ruux dad aad u fara badanana dhibaata ay soo gaartay robabka oo dabeelowato ayaa waxa ay ka da-een gobolka western cape iyo gobolka kale ay oodwadaagta yihiine eastern cape taas oo dad badani ay ku qarraqmeen warar ayaa sheegaya in dadku ay ku xanimeen beeraha dhexdooda iyo meelo kale oo ay ku go-doomeen laakiin maalmihii ugu dambeeyay aada loo baadigoobayey milatariga iyo qolyaha dhinaca badbaadinta ayaa waxay adeegsanayeen diyaaradaha kumaatiga u kacay helicopterska si markaas loo soo helo dadka iyagu ku dhex jira biyaha maadaama webiyada qaar ay biyo badan keeneen taasina ay keentay in dadku ay markaa soo bixi waayaan wararku waxay sheegeen dadka dhintee koob-iyo tobanka ah sagaal ka mid a in koronta ay dishay kadib markii biyuhu ay galeen ayadoo la sheegay si sharci darraa in korontadaas aagga loo geliyey oo ay markaas aanay ahayn qaabkii habboonaa ee loo geliyay taasina ay keentay markii fiilooyinka korontadu ay biyaha galeen in dadku markaas ay ku dhegtay oo ay ku dhinteen qolyaha <Tabii> south africa gaar ahaan magaalada ee lagu magacaabo cepe town ayaa iyaga laftooda waxa ay sheegeen weli baadi goobkii inuu jiro wasiir heer gobola oo isaga lagu magacaabo ee redel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu dadaalayo qaabka iyo sida loo raadin lahaa loona baadi goobi lahaa ee dadka qaar iyadoo caadiyan ay dhacdo wadankaasi south africa rababka xooggaliya markay da-aan dadku inay dhib mutaan laba kun iyo sagaal iyo toban ayay ahayd sida ay sheegeen mar roobab xoog loo dabeyle wata ayay south africa ka da-een in ilaa iyo dad saddex boqol ka badnani ay marqura ay ku dhintaan ra-iisul wasaaraha dalka canada justin piyera taradu ayaa raaligelin ka bixiyey arrinkii ka dhacay jimcihii baarlamaanka waddanka canada ee magaalada ottawa oo afhayeenkii is casilay ee baarlamaanka antony rota uu ammaanay nin sagaashan iyo siddeed jira oo isaguo reer ukraina laakiin u dagaalami jiray naasigii jarmalka oo markaas uu yihi ninkaasi waa geesi hadduu yahay afhayeenka qoliyaha juwishka ee reer canada ayaa ka carooday iyadoo weliba adduunyada oo dhan laga cambaareeyey in la ammaano sida hadalka u dhigeen oo geesi lagu tilmaamo nin isagu ka qayb qaatay xasuuqii juwishka sannadkii kunsagaal boqo iyo afartan iyo shantii ninkaasi afhayeenka ahaa baarlamanka antony rota markii hore raaligelin ayuu bixiyey laakiin way ku filaawaysay cadaadis badan ayaa yimid oo ah in loogu baaqay inuu iscasilo kadibna akhritaankii uu iscasilay oo jagadii afhayeenka baarlamanka dalka canada uu banneeyey ra-iisul wasaaraha canada justin piere tradou waxa uu yihi aad baynu uga xunahay haddii aynu nahay baarlamaanka iyo weliba dowladda canada dhibaatada dhacday ee aan laga fiirsanin oo ay ahayd in laga fiirsado iyadoo ay tahay buu yihi xilligan in la ammaanaa inay khalad tahay nin ama shaksi isaguo horay dhibaato bini aadannimo markaasi uu geystay juwishka degan waddanka canada ayaa waxa ay sheegeen inayse arintaasi soo laalaabataa in aanay habbooneyn mar kale oo markaa laga fiirsado waxa kaloo ninka afhayeenka ee dalka canada uu ahaa dhinaca baarlamaanka antony rote lagu eedeeyey martiqaadka uu ninkaa sagaashan iyo siddeed jirka ee reer ukraina jarmalka u dagaalami jiray uu markii horeba xafladda uu uga casuumay wararka ka imanaya magaalada baris ee xarunta dalka faransiiska waxay shaaca ka qaadeen in safiirkii faransiiska ka fadhiya magaalada niyaami ee dalka nijeer uu soo guryo noqday kadib markii culays xoog leh uu yimid iyo ismaandhaaf ilatariga iyagu qabsada dalka nijeer lix iy labaatankii juulay iyo dowlada faransiiska tan iyo juulaai akhritaankeedii wixii ka dambeeyey faransiiska cadaadis xoogle ayaa ka haystay magaalada niyaami iyo ragga joogey milatariga reer nijeer iyadoo faransiiska ay u arkaan inuu yahay qole aan u wanaagsanayn shalayna gumaysan jirta maantana barwaaqadooda qaata dowladda faransiiska waxay ku dadaashay in safiirkooda uu baaqi ku sii ahaado laakiin taasi suurtogalma aanay noqon wakhti ayaa lasoo dhaafay dowlada faransiisku ay ku eedeyso dowladda nigeer in xabsi guri ay ka dhigeen safiirkoodii zelveyn oo isagu akhritaankii soo laabtay ilaa kun iyo shan boqol oo askari ayaa ka jooga dalka faransiiska waddanka nigeer oo iyada laftooda maamulayaasha militariga reer nigeer ay ugu baaqeen faransiisku ciidamadiisa guud ahaanba inuu ka qaato waddankaasi nigeer dowladda faransiiska iyo qolyo kaleba waxay weli taageersan yihiin madaxweynihii hore ee talada laga tuuray maxamed basuom ee dalka negeer oo isaguo saaxiib la aha wadamada mareykanka iyo weliba reer galbeedka maxkamad ku taalla magaalada abuja ayuu iska diiwaan geliyey madaxweyneha iyadoo ay matelayaan qolyo iyagu siralyoona oo agaryaqaano isagoo markaasi codsanaya in laga soo daayo xabsi guriga uu ku jiro ee waddankaasi neger wararka ka imanaya dhinaca burkina faso ee isla galbeedka qaaradda afrika waxay shaaca ka qaadeen in rag milatariga ka tirsanaa ay isku dayeen inay afgembi ku sameeyaan militariga iminka haysta waddanka burkina faso waa la ogaaday kadibna afar kamid a ayaa la qabtay iyadoo qaar kalena weli ay baxsad yihiin militariga afhayaen u hadlay dalka burkina faso waxa uu sheegay inay doonayeen qolyahaasi xasiloonnida inay ku ciyaaraan oo dalka ay markale dhibaato ay geliyaan burkina faso ninka isaguo hogaamiyaha milatariga iminka ka ah dalka burkina faso oo lagu magacaaba ibrahim traore ayaa isaga laftiisu afgembi ku qabsaday nin horeo afgembi ka qabsaday bishii sebtembar ee wadanka burkina faso waxa uu ka mid yahay dalalka faransiiska u sheegay inaysan usoo dhawaanin oo ay ka baxaan iyadoo horeyna markaas loo gumaysan jiray halkaad weli wararkaas kala socotaan waa telefishinka caalamiga universal studi ku yaala london maalintii shalay ayay ahayd maalintii labaad ee la aasayey dadkii ee reer ciraaq ee iyagu kristanka ahaa ee iyagoo aroos jooga markaasi hoolkii dab xoogli uu ka kacay ayna dhinteen dad boqol ka badan dad kaloo boqolaalihna ay markaa ku dhaawacmeen arintaasi ayaa fajaciso noqotay iyadoo la sheegay qaabka hoolka iyo siday wax ahaayeen inaanay wanaagsanayn oo guud ahaanba agabka uu ka sanamaysnaa hoolka gudihiisana ku sharaxna ay ahaayeen kuwo u nugul dabku marka uu qabsado warar ayaa jira sheegayey arooskii iyo aroosadii inay ka mid ahaayeen dadka boqolka ah ka badan ee geeryooday walow warar dambe iyo muuqaalo la soo bandhiga la sheegay inay iyagu nool yihiin laakiin dad fara badani ay dhinteen talaadadii iyo arbacadii ayaa la aasayey guud ahaanba dadkii iyagu halkaasi ku dhintay wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi ciraaq ee cabdulcamiir shamaari ayaa waxa uu sheegay in baaritaan xoogla la wado taas oo loola jeedo in la ogaado cidda arintan mas-uulka kaah wararka ka imanaya halka uu hoolka ku yilay ayaa waxaa la sheegay in qofkii iska lahaa iyo weliba dad kale oo shaqaale ahaa oo loo tirinaya dayacaada inay ka qayb qaateen iyagana xabsiga la geeyey oo markaas baaritaan lagu wado ra-iisul wasaaraha waddankaasi ciraaq maxamed shiya al suudani ayaa isaguna tacsi diray isla markaasina waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la ogaado sababta keentay in dayacaada ay timaado iyadoo dhibka xooggelihi uu dhacay aad ayaa loogu dadaalay in wax lala qabto dadka laakiin suurtagal ma noqon iyadoo la sheegay tiirarka iyo waxyaabaha ku sharaxnaa gudaha hoolku inay ahaayeen kuwo dabka si sahalah uu markaas uu u faafo taasina ay keento dadku inay neef qabatimaan oo isbuurtaan halkaasna dad boqol iyo labaatan ku dhow ay markaasi ay ku nafbaxaan marka la fiiriyo falastiiniyiinta iyo dhulka la haysto ee y israaiil haysato ayaa waxaa ka jira culays xoogle sida warbixintu ay sheegayso oo ah shaqola-aanta dadbadan ayaa jira oo iskuullada ka baxay kadibna iyagu shahadooyin haysta laakiin shaqadoona oo aan habayaraatee waxshaqaa helin laantaa jamciyadda qurumaha kadhexaysa ugu qaabilsan arimaha shaqasiinta dhinaca ee dadka qaxootiga ah ayaa tagtay xafiiskoodan ay aad ugu mudaaharaadeen dad badan oo iyagu shaqodoona o rag iyo dumar oo reer falastiina oo doonayey inay markaa shaqo helaan mar haddii ay weliba si mutadawacnimaha meelaha qaar uga shaqeeyeen laakiin weli haba yaraatee waxshaqa aanay helin marka hadaba la fiiriyo guud ahaanba shaqo la-aanta ka jirta wadankaasi ee falastiin iyo dhulka la haysto ayaa waxay arinteedu ay tahay in culays li culays xooglih uu ka jiro kaas oo markaa sheegaya in boqolkiiba toddobaatan kaza dadka degan shaqo la'aantu ay ku baahday boqolkiiba soddon iyo labana marka la fiiriyo daanta galbeed ee dadka degan iyagana shaqo la'aantu ay ku baahday waxaa daba la eegi doonaa laanta jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha shaqa uraadinta iyo shaqasiinta ee qaxootiga iyo waxa ay ka yeesho codsiga iyo mudaharaadka ay ka qayb galeen dad badanoo reer falastiin oo rag iyo dumar oo shahaadooyin haysta oo haba yaraatee wax shaqaa aan gacanta ku haynin wagaag daawadayaal qodobka ugu dambeeye warkeennuna waa doodii xubnaha xisbiga jamhuuriga rebublikaanka amerikaanka xalay ku dhex martay gobolka californiya waxay ahaayeen toddobo shaksi oo kamid a dadka u tartamaya madaxtinimada dalka mareykanka bisha novembar labada kun y afary labaatank laakiin ay doonayaan mid qurihi inuu noqdo qofka rebublicanka uu markaa u xusho bisha july ee soo socotee labada kun iy afar iyo labaatanka ugu dambeysta waxa ay doodaasi xalay xisbiga jamhuuriga xubnihiisa toddobadaah ay ka dhacday libraria ronald wilson reagan oo ku yaalla meelaan ka fogeyn magaalada los angeles ee gobolka california dadka ka qayb galay waxay kal ahaayeen gobarnarka ama guddoomiyaha gobolka florida oo lagu magacaabo ron de santis oo afartan iyo shan jira shaksiga kale ee ka qayb galay waa vivek e ramazwami oo isaguo ah nin ee ganacsadaa dhinaca daawada iyo sharikada ama kambaniga biotek waa soddon iyo saddeed jir waxaa kaloo dooda ka qaybgashay nicki hayley oo hore u noqotay gobernarka gobolka south carolina isla markaasina ahayd ambasader-ka dowlada mareykanka ee u n-k labadii sane ugu horeysay xukuumadii donald j trump waxa kale oo isaguna ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka mareykanka mike penc isaguna da-diisu waa an iyo afar jir iyadoo haweeneyda nika halena ee contan iyo ko jirto waxaa kaleo ka qayb galay chris christy oo kamid a dadka uu ordaya inay noqdaan madaxweynaha wadanka mareykanka dhinaca republicanka waa ixan iyo kow jir horuna waxa uu haajira gobernar-k ama guddoomiyaha gobolka new jerse waxaa kale oo ka mid a senaterka iminka south carolina ka tirsan senateradooda oo lagu magacaabo tom scott waa ganacsade waa kontan iyo siddeed jir waxaa kale oo isagona ka mid a dadkii dooda ka qaybgalay ninka iminka gobernerk ka ah gobolka nor decota oo isaga lagu magacaabo dag bargen oo isagona ganacsata markaa daba la fiiriyo toddobadaas shakhsi qof walba waxa uu ka hadlayey qaabka iyo sidau u doonayo inuu waxu maamulo haddiiba uu noqdo shakhsiga ku soo baxa ee la doorto inuu madaxtinimada uu holiyo shaksiga ka iman doona dhinaca xisbiga rebublicanka arimaha sida aadkaa diiradda loo saarayey waa xagga socdaalki iyo emmigrationkiio qaxootiga sidii wax looga qaban lahaa siyaasadda ku wajahan dalka china sidii wax looga qaban lahaa arrimaha isbeddelka cimilada iyo arimo kale سؤالش هذا بتاعنا واحد تاي دونالد جي ترام بدحويني وراي هذا الكلام رايكنكو السوق مركز في ريو ربابل كان كا دتك أي جعليه دتك وحد دارتا أياد مودا إنه السوق وجوه ريو مركز في ريو دتك عتك أي ديبتان كما قيب جلنتي هراء ملوكي مدن لقول جيل رونالد ويلسون ريجا كما قيب جلنت waa la weydiiyo waxaa la yidhi donald j trum maxaad doodaha uga qaybgeli ladaha si aada isu muujisid wuxuu yihi aadaan uga xum ahay ma jecli inaan dhaawac isu geysto sababta dhammaantood waa ka heer sarreeya waana ka wanaagsanah taa bedelkeeda waxa uu tegay shalay ee gelinkii dambe magaalada detroit ee gobolka mishingan halkaas oo uu u tegay dad maalmihii ugu dambeeyaba mudaharaaday oo ah ururada ay leeyihiin shirkadaha baabuurta soo saara shaqaalahooda oo doonaya in mushaarka loo kordhiyo oo iyagu shaqafadhisi sameeyey waa uu la shiray wuxuuna u sheegay inuu damacsan yahy haduu madaxweyne noqdo inuu waxu qabto ayaga laftoodana uu taageere ka rabo donald datrump marka la fiiriyo doodii ka horeysatan ee republicank ee u ka baaqsida coqofood ka qayb gashee milwaki wesconsin lagu dhigay taa beddelkeeda habeenkii laba saacadood ayay socotay sidae xalaba ay laba saac u socotay waxaa lagu soo aadiyey waraysi fox news ay la yeesheen saacad oo tii doodda markay bilaabata lala bilaabay

marka adaba la fiiriyo dooddii xalay doodo kale ayaa jiraya laakiin bisha <muchas> janaary diaa dhammaan gobolada ama isteedyada wadanka maraykanka waxaa ka bilaabanaya in la kala doorto dadkan iyaga ah oo akritaanka qofka soo baxana

waxa uu la tartami doonaa madaxweynaha iminka jo biden oo siddeetan iyo kow sanno jir noqonaya hadiiba uu nool yahay haddii kale lama hubo oo warar kale ayaa sheegi kara inay dhici karto akhritaanka xisbiga dimuqraadigu inay qof kala keensadaan laakiin looma maleeyo oo jo biden wuu sheegay inuu doonayo inuu soo dhigto ama uu tartamo mar kale isagoo markaa dimuqraadiga matalaya

waxa ugu da-yar waa ninka fiveg lagu magacaabo soddon iyo sideed jira waa ganacsade laakiin jeclaystay inuu siyaasadda ku biiro oo uu markaa ka mid noqdo waanu eegi doonaa guud ahaanba arrimaha ku soo kordha tartankan doorashada madaxtinimada republicanka iyo dimuqraatiga iyo dalka maraykanka labada kun iyo afar iyolabaatanka داود عالم كود ان تلفيشن كعالم يجي يورنيفرسال استوديو على لندن وركس وميلد كوساب سن جودا به واحد كلاس عكرتان استوديا استوديو على نيروبي تاني كل لندن بع اتحادية بهذا وركي لندن واحد الليهن اسمعنا في والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.